xisbiga mucaaradka ah ee wadani iyo mas-uuliyiintiisuba waxay qaranka ku leeyihiin tacab weyn. Fayaanka xisbiga kulmiya booni tacabka qaranka la geliyay oo ka sheekaynayo xilligaa laga tacabka qaranka la gashanayay isagu dalkiina lama joogin wuxuu ahaa xogayaha gaarka ah ee marwadii xasan sheekh maxamuud madaxweynihii soomaaliya oo markaa ka shaqaynaysay mashruucii agoomaha jubbooyinka mashruucaasoo musuq badan markii dambe ka yimi xilligaa tacabka raggu qaranka gelinayeen in somalilan dhismaheeda iyo waxa weye doorashooyinkeeda iyo dimuqraadiyadeeda ka shaqaynaynay isagu wuxuu xogayn u ahaa oo uu la shaqaynayay xaaskii xasan sheekh maxamuud buuni markii uu halkan yimi wuxuu ahaa magangeliya doono isagoo dhuumanaya buu soo galay boorame xilligaa waxaa ahayd xilligii uu ahaa eedaysanaha ee dembiyada caalamiga ah loo daba socday iyadoo xilligaas markuu boorame yimi xisbiga u cid guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe abaal buu ugu hayn lahaayee xilligaa magangeliyuu siiyey isagoo aan kaabada gaari karin oo eedaysan iska daa inuu meel u baxay aan wajahla gaari karin oo waxa weye eed caalamiya oo fal argagixiso la daba sido oo idaacadaha laga sheegay oo telefishinadu baahiyeen oo madaxiisa lacag la dul dhigay ayuu waxa weeye markaana siyaasadda soo galay isagoo magangeliya doona waqtigaana oo waqtigii inagu aynu la dirdiraynay aynu halganka ugu jirnay dimuqraadiyaddeenna aynu sidaynu argagixisada isaga celin lahayn aynu inagu waxa weeye u midoobaynay xisbinimadu waa mabda ma aha meeraysi ma aha inaad maalinba xisbi gasho iyo ma aha inaad marba sida cajalada waxna lagu duubo waxna laga dhagaysto in waxa weeye lagaaga soo duubo hadalla naxliya oo umaddan kala geynaya oo aan macno lahayn waxaanaanu aaminsannahay in buuni abyuus weyne ku dhacayo oo xisbiga kulmiya marba hadallada qadafka u soo dhiibaya ee aan isaga aan waxa weeye Soomaaliland aan macnaha u lahayn ay waxa weeye dhib ku tahay oy tahay in isna uu fahmo in siyaasadda loogu jiro ujeeddo iyo himilo iyo in qofku uu doonayo inuu meel gaadho laakiin siyaasadda inaan loogu jirin inaad marba u guurto xisbi oo kaad ka guurtay iyo kii kale aanay kuu kala soconay inay kaa aadtagtana aada maalinba wixii aada doonto ku hadlayso anigu xisbi ahaan waxaanu aaminsannahay qarankani doorashada dastuuriga iyo hortiisa taallaa inay tahay doorashada madaxtooyada oo aan habeenna dhaafin maalinna dhaafin waajibkeeda iyo kalsoonideeda iyo doorashadeedana aanu diyaarunahay waxaanan usoo jeedinayaa qolada qorta faallada warka TV-ga qaranka ka baxa ee waraaqaha buuni u soo qora inay ku daayaan faalladoodii warka TV-gii ay ka sheegi jireen inay ka caytamiyo inay ka daayaan inay isagana buunina loo soo dhiibo waraaqay faallada warka waxaa shalay aad iyo aad xisbiga wadani haddaanu nahay annagu uma jawaabno muxaafidka shilin wuxuu ku xaafidka ahee maqaaxiyaha fadhiya saaxiibkii isna maxamuud warsame waxaan xasuusin lahaa doorashadii lix bilood ka hor musharaxii uu la loolamayay ee joogay xisbiga wadani ee riday weliba ee uu ku keenay codka uu ku dhacay xisbigiisii kulmiye uu ka midka ahaa isagoo u abaal guraya musharaxa waa kii ka dhigay wasiir ku-xigeenka warfaafinta maxamuud oo xisbigiisii jooga oo ka tirsan oo guuldaraystay oo ahayd in lasoo dhoweeyo oo xisbigaa ka mid ahaa ayaa laga doorbiday in xisbiga wadani ka sharaxnaa oo laga dhigay wasiir ku-xigeen isagana waxaan leenahay madaxtooye aan lagaa rabin maxamuudow indhaha lalama sii raaco madaxtooye aan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco saaxib bacad ka yimaasa adiguna haddii aanay jirin kartidii aad ku soo bambixi lahayd aad ku iman lahayd bannaanka waxaan aaminsanaynaa xisbiga kulmiye laba buuni inaanu qaadi karayn adigu buunigii horaan ahayd ee la adeegsanay laakiin buuniga labaad ayaa waajibkan iyo shaqadan qaban karaa iyo mikrofoonka cayda madaxda iyo xagxagashada wasiirka biyaha oo isaga laftigiisu xalay si cantarabaqasho uga waramayay xafladuu tegey isagana burca waxay tiri nacaskiina halkiisuu joogaa fariidkiina burcuu joogaa halkaasaana ku kala baxayaa fagaara laysugu imanayaa doorashaa laysugu imanayaa halkaasaynu isugu imanaynaa inuu ku tartamaynaa xisbigeenina wuxuu diyaar u yahay
dadkii hore ugu codeeyey iyo kii maanta u codeeyeyba inay fagaaraha joogaan oo ay u codaynayaan oo fartiisa lagu bedelayo madaxweynaha guuldaraystay ee maanta qarankeenna hogaaminaya ee marba dhufayskelaya ee diyaar u ahayn doorasho ee dalkan doonaya inuu madax iyo mijo bar iyo galbeedba iska hor keeno laakiin waxaan xasuusinaynaa in qarankan iyo dadkan ay ummaddani ka kortay in layska hor keeno oo beelo loo qaybiyo oo marba lagu shaqaysto cid aan macno lahayn doorashona diyaar baanu nahay almiidaan waas hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.